deeqdanay maanta gaarsiisay hormuud foundation isbitaalada magaalada muqdisho ayaa waxay isku jireen bariis bur saliid timir iyo shidaal iyo lacag dollar ah iyagoo noogu tala galay bukaanada jiifa isbitaalada waaweyn ee magaalada muqdisho gudoomiyaha hormuud foundation abdullahi nuur usmaan ayaa deeqdan ku wareejiyay maamulayaasha isbitaalada madina banaadir daynile nasareti keysale isagoona sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin dadka danyarta ah hormuud foundation ma aan nabigu horeysay waa isbitaalkan kaalmo aan keeno mana ahan marka ugu dambeyn doonto insha allah ilaa iyo inta shaqada isgaarsiinta hormuud ay shaqada ay ku jirto haddii allah uu dalay uu saamaxo isbitaalka sidoo kale maanta waxaa halaabay celka biyaha sidaad arkayseen waxaa halkan aan keenay booyada hormuud oo biyo u daaminaysa hay-adan isbitaalka marka isbitaalka hadda waxaan ku wareejinaynaa raashin iyo shidaal raashinka wuxuu ka kooban yahay 100 lor oo sokor ah 100 lor oo bariis ah 1 liter oo saliid ah 5 kintaal oo caleenta shaaha ah 5 kun oo timir ah iyo 10 kartoon oo cabitaan ah iyo booyad shidaal ah sidoo kale waxaa jiro 100 lor oo bur ah ayada isbitaalka runtii waxaan rajeynaynaa kaalmadan inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee ramadaan inta dadka xanuunsan ama isbitaalka jiifa in 4 looga dhigo ay u kaalmaysaan ayaan rajeynaynaa waan dareemaynaa waan ognahay inay intaan aanay ku filnayn ummadda dhanka kale waxaa iyagana dhankooda deeqdan ka mahadceliyey maamulayaasha isbitaalada deeqdan la gudoonsiiyey waxayna sheegeen inay deeqdan aan ahayn tii ugu horeysay ee gudoonsiiso hormuud foundation anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Forlanini ama Lazareti ahna agaasimaheedu guud oo isbitaalka doctoressa Faadimo Cabdimacow waxaan halkan mahad iyo sharaf ugu celinaynaa shirkadda Hormuud Telecom Foundation oo sanooyinkii hadda la soo dhaafay sanad walba waqtigan oo kalena kaalmayn jirtay Forlanini ama Lazareti Hospital waa isbitaal weyn oo ku yaala degmada Cabdicali intaasoo dhan hadda shaqada waxaa lagu jiraa in dadkaas masaakiinta lagu gaaro hormuud foundation shaqada ay qabatan aniga markaa ka shaqeeyo sanad kasta liban cali guleed star tv magaalada muqdisho